aan ku bilownay urarka naga soo gaahaya galbeedka gobolka city ayaa sheegaya in dagaal aada u culus <muchos> oo maanta ka dhacay galbeedka gobolka city deegaano hoostagaa in ay ku jabeen kooxihii canfartaha ee halkaasi ku sugnaa waxa ay ciidamada deegaanku la wareegeen deegaana dhowr ah oo ay kamid yihiin cobbole qadaran dabamara xoori xarunta degmada ee caydhiida iyo weliba nawaaxiga dan la helay waxaa guud ahaan deegaanadaasi xoraystay saaka ciidamada deegaanka iyo weliba guud ahaan dadkii deegaankaagaasi kusugnaa oo maanta gaaday guul muhiim ah oo ay canfarta ka gaadeen deganka dan la helay oo ay mudo deer gacanta ku hayeen kooxaha canfarta ah ayaa saaka laga saaray waaana halkaas kudabaaldegakumanaan kami dadkeganke deganagwlba dadkii xoreeyey ee haaaoxakd y halkaasi kaga carareen ay qabsadeen kooxihii deegaanka ee soomaalida ahaa waxaana guushaasi ay noqonaysaa mid si weyn looga soo dhoweeyo gobolka city guud ahaanba iyo weliba galbeedka gobolka city oo muddo dheerba ay ku loolamayeen soomaalida iyo canfarta oo halkaasi si dulmi ah u doonaysay inay qaataan dhulka soomaalida ee balaadhan ee galbeedka gobolka city ku yalla balse haatan soomaalida oo soo jeesatay ayaa waxaay u muuqataa in canfartii ay warwar iyo cabsi badan ku abuurtay waxaana xogaha naga soo gaaraya gudaha deegaanka canfarta ay sheegayaan in saaka laga dareemaya dagaala ka soconaya galbeedka gobolka citycaasimada nkasi canfarta ee samara waxaana halkaas la sheegay in ciidamo tiro badan lagu abaabulayay oo madaxweynaha deegaanka canfarta uu doonayo in duuland aada u culusu kusoo qaado galbeedka gobolka city waxaana dad fara badan oo ku dhaqnaa galbeedka gobolka city ay haatan sheegeen inay diyaar u yihiin xitaa dowladda federaalk ee dalkaasi etoobiya oo garab siinaysay kooxahaasi canfarta inay haatan iyaga laftoodu ay quus taagan yihiin oo ciidamada dowlada federaalk ee dalkaasi etoobia ayaa waxa ay sanadihii lasoo dhaafayba si hoose garab usiinayeen kooxaha canfarta iyowliba xmaarada isgarabsanaysa ee halkaasi ku leynaya shacabka soomaaliyeed ar barkagabalaaa aymaawawadlada etobia sheegtay in mardambe a cidamdadlada federe dakaasetobia kaqbqaadandooniagaalkaasislamarkaana war abiy axmed ayaa waxaa uu u muuqday inuu amar ku bixiyay in guud ahaanba ciidamada ku sugan aagaasi ay ka fogaadaan goobaha ay dagaaladu ka dhacyaan haddii aanay kala dhexgelin labada dhinac waxaa arrintaasi la sheegay inuu ku dhawaaqay ugaaska beesha ciise oo sheegay in dowladda etoobiya ay u muuqato inay garab siinayso kooxaha canfarta islamarkaana ay fogeynayso soomaalida halkaasi ku dhaqan oo dhulkeeda la boobayo arrintaasi dowlada jabuuti ayaa sidoo kale la sheegay in xitaa ay kala hadashay dowladda etoobiya in ciidamada etoobiya aanay laynin shacabka soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan islamarkaana ciidamada milatariga ee dalkaasi etoobia oo ka kala tirsan qowmiyadaha dalkaasi etoobia ay haatan u badan yihiin kuwa jooga deegaankaasi kuwa kasoo jeeda qowmiyadaha canfarta iyo axmarada iyadoo guud ahaan sanadihii uu dambeeyeyba ay halkaasi isusoo urursanayeen oo qof kasta oo bedel soo aatusoo qaadana dhinaca degaankaasi dowlada etoobiaayaa arimahaasi ka war heshay islamarkaana waxaay sheegtay dowlada etoobia inay qaadi doonto talaabo muhiima oo milatariga dalkaasietoobia laga qaadi doono sidoo kale waxaaeedhaasi

ayaa aya si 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 ku dhacday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay shalay ay ahayd markii ku dhowaad labaatan ka mid a kooxiya canfarta iyo waliba ciidamada deegaanka canfarta ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanka islamarkaana ah sideetan kamid a halkaasi lagu dilay maanta sidoo kale waxaa la sheegay in dadka deegaanku ay soo bandhigeen meydad gaaday ilaa iyo konton ka mid ah maleeshiyaadkii canfarta ay ka dagaalamayay deegaanadasi aan haatan soo tirinay ee ay saaka la wareegeen ciidamada deegaanku xogaha aan ka helnay dadka deegaanka ayaa waxay noo xaqiijiyeen in kooxahaasi canfarta iyo axmarada isgarabsanaysa aanay waxba iska celin lahayn awalba balse ciidamada milatariga dalkaasi etoobiya ay gadaal ka taagnaayeen oo ay soo kabayeen markii ay etoobiya meel iska saareen ah ay haatan iyagoo keliya eryanayaan oo deegaanadii ay sidaasi ugu jabayaan oo ay isaga baxayaan markii hore ciddii la degaalamay islamarkaana a leynaysay waxa ay taasi caddaynaysaa inay ahaayeen milatariga dalkaasi etoobiya oo si toosa uga qaybqaadanaya dagaalkaas islamarkaana shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka city dhibaatooyinkii xoogga badnaa u geysanayey waxaa sidoo kale xogahana soo gaahaya ay sheegayaan madaxweynaha dowladdegaanka soomaalida mustafa moxamed cumar uu si hoose ula hadlay taliyaha ciidanka milatariga ee dalka etoobiya birhan ujula islamarkaana uu sheegay in milatariga dalkaasi etoobiya ey halkaasi ku sugan guud ahaan intooda badan la geeyo xuduudka soomaalida iyo weliba dalkaasi etoobiya deegaanadii ay kasoo baxeen ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka soomaalida islamarkaana halkaasi la geyn doono dhammaan ciidamada milatariga ee dalkaasi ethoobiya ay halkaasi ku sugan ama aagaasi galbeedka gobolka city yfadhiisimada ku leh waa tahay haatan anigna wararkanaga soo gaaraya gobolada hiiraan iyo weliba gobolka gado ayaa waxaa la sheegay in saaka aroornimadii hore saldhigyada ay kulahaayeen ciidamada milatariga ee soomaaliya aagaasi inay weerar ku qaadeen kooxihii argagexisyada ahaa ee shabaabka kooxda shabaabka ayaa sheegtay inay weerar ay saaka aroornimadii hore ku qaadeen saldhigya ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolada hiiraan iyo jubbada hoose waxaana <manyans> ay argagixisadu sheegeen in saaka runimadii <manyans> hore halkaasi weeraro ay ku ekayeen islamarkaana askar kamid ciidanka milatarigaa halkaasi ku dileen balse waxa ay xuguh tilmaamayaan in ciidanka milatariga ee agagaasi ku sugna inay iska difaaceen guud ahaanweerarkaasiarggixisaabaayaaheegtaymas-uuliyadaweerarka waxaana ay sheegeen in tuulada baar dheere ee dhacda duleedka beledweyne lagu dilay askari oo katirsana cidamadaltr ribalse arrintaasi waxaa guud ahaanba beeniyey ciidanka milatariga ee soomaaliya waxaana ay sheegeen in ciidamadii halkaasi kusugnaa ay goobahoodii ku sugan yihiin islamarkaana guud ahaanba kooxihii weerarka soo qaaday laga feejignaa oo laaga hortegay meel guud ahaan aan u dhoweynba ciidanka oo ka fog islamarkaana halkaasi looga hortegay argagixisadii soo dhowmaaleysanaysay ee doonaysay inay ciidankaasi ay weerar gaadmaah kusoo aado waaamaalmahan hakadgalay weeraradii iyowlibadagaaladilagula jiraarggiiawaas muuji inarggiiakusoo dhiirwerr kusoo aado fadiisimaha ciidamaduay kuleeyihiin goobahasi kala duwan iyagoonalalamaraaaaay jirin meel xiigauariiaabaabaaywaaumuudaan in xiligan ay ku jiraan waayahoodii ugu dambeeyey waxaana dhammaantood amar lagu siiyey in meel kasta ah oo ciidanka ay, ay, ay kusugan yihiinay halkaasi isku qarxiyaan isla markaana ay dagaalkaasi galaan oo aanay jirin meel ay sii jooyi karayaaniyowliba wax xiligauaxogaha ka imanaya guudahaan kooxahaasi argixsada dhexdooda ayaa waxay sheegayaan in aanay jirin xilligan mushaara siiyo kooxahaasi oo cunaqabataynti ay dwlaa somaaliyakusamaysaye dhanka dhaaalaha saameyn ballaaan ku yesay islamarkaanakooxahaasi ay xilligan u muuqdaan kuwo aan tabar badan lahayn oo keliya xaalkooda kusoo urursaday in weeraro dhuumaaleysi ah ay ku qaadaan ciidamada dowladda balse dowlada soomaalia ayaa haatan diyaarinaysa weerar culus oo kooxahaas lagu qaadi doono islamarkaan a lagu ciibtiri doono oo dowlada soomaalia ay maalmaha soo socdaa qaadi doonto iyadoo la dhammaystiray guud ahaan diyaargarowgii loo baahnaa ee lagu qaadi lahaa weerarkaasi waxaa dowlada somal ku tilmaantayweerarkaasi inuu yahay kii ugu dambeeyey ee lagu ciibtirayo kooxaaasiaa